madashan ayaa mid labadii bil mar la qabto waxana macad heritage ugu talagalay in lagu gurfeeyo hadba xasaradda dalka ka jira iyadoo maanta looga dooday marxaladda kala guurka ku aadan la wareegista amniga ciidanka Soomaaliyeed iyo diyaar garowga maadaama lagu wado in ciidanka Amison ay ka baxaan dalka marka uu dhamaado mandateki ku joogan isla markaana waxa maanta lagu cazuumay su'aalo toos ah lagu weydiinayay wasiirka qorsheynta gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo la taliyaha amniga qaranka Cabdirashiid Khaliif Xaashi agaasimaha macadka heritage ayaa sheegay in ay kaga gol leeyihiin si loo fahmo habmarista ajandayaasha qorshaha qaranka anagu hordaraasan ka sameynay oo Amison hadda hor ku qiimeynay guud ahaan dalkan duruufaha ka jira mid dowlad kasta mid haysatay weeye dowlad Cabdi Qaasim ilaa tan oo dal burburay weeye oo la soo kabaayo minna markii dalkaas shaqada gacanta ku haya laga rabo inay qosho la yimaadaan minna dhaqaalihii lagu fulin lahaa anoo su'aashan weydiiyay waxa ahayd waa dhaqaalihii lagu fulin lahaa waxaan quruxda badan aad noo sheegteen ma haysaan waxay noo sheegeen dhaqaalihii inay hayaan la taliyaha amniga qaranka Cabdisaciid Muuse waxa uu xusay in laga marmaan ay tahay in dowladdu ay qaadato go'aan in ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ama tasha Soomaalida inay la wareegto mas'uuliyadda amniga yani ayaga mas'uul ka noqdaan inay waddanka oo dhan maamulaan amnigooda marka si taa u dhacdo waa inay dhacdaa qaab habaysan oo ay kula wareegayaan amniga si macnaha qorsheysan wasiirka qorsheynta iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay muhiimadda qorshaha qaranka isla markaana lagu furi doono wadooyinka xiriiriya labada Shabeelle iyo Muqdisho si marka aanu tan soo hanay isugu tashano mustaqbalka waxa la naga codsaday waa adduunka markaan wada hadal badan la galay inaan leenahay qorshe fiican oo looga baxo ku tiirsanaanta ku tiirsanahay wadamada saaxiibada ee noo soo gurmada qorshahan ayaa markaa la diyaariyay dowladdu qorshahanna waa qorshe markaa lagala tashaday oo la wargeliyay dhammaan qaybaha kala duwan ee waddanka dowlad goboleedyada ugu horeeyaan gobolka Banaadir oo gudoomiyaha nagala joogo iyo dhammaan dafar badan oo Soomaali aqoon leh amniga gobolka Banaadir iyo gobolka ama maamulka keliya ee dhammaan degmooyinka hoos yimaada oo gacanta ku wada hayo marka loo fiiriyo dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliland iyo Puntland xitaa ku jiraan haddana qorshahan kala guurka naftarkiisii ahmiyad gaar ayuu noolahaa anaga gobolka Banaadir haddana oo ay ka mid ahayd in Muqdisho stadium meelaha la qorshuhu yahay in laga saaro ciidankii ay ka mid tahay iyo waddadan oo afgooye iyo baydhabo isku furitaankeeda inay iyadana ahmiyad kale gobolkan u leedahay oo dhanka amniga dhanka dhaqaalaha dooda kadib ayaa dadkii ka qayb galay ay ka hadleen siday u arkaan dooda maanta ee ah la wareegista ciidanka Soomaaliyeed amniga dalka ana waxaan aaminsanahay fikir ah in marka dowladda la dhisaayo isla markaana ayadana nabad in lagu dhisi karo marka hadaan rabno inaan nabad dhisno waa inaan dhisna hay'adaha dowladnimada aasaasku ah sida in dadku Soomaaliyeed ay ugu qayb weyn la siiyo qorshaha kala guurka ayaa dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ku kala saaxiibeen shirkiga golaha amniga qaranka ee dhawaan ka dhacay magaalada Beedhabe ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Qaadir Cali Axmed Warbaahinta Qaranka Muqdisho